صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك يا لطيف. صيام الشيخ الكبير والمريض هذا محله. صيام شيخ دقي صام كيسا شيخ الكبير الدقابي او وينا قف وينا ذي او دا ذا درت هذا صام كلا ودو اي صام كيسي يا والمريض. صيام المريض متكي جرنا او جردي سايا هيد مرض كان لغا ريسنا اضبادو كعجيسين لغدا صام كودي هذا محله. وأما شيخ الدقي الكبير وينا وهوين تينا وعلم بدينك يا وين وأسكم مدى غفك الدقابي ومرك الدادها الذي كاسو يجهده كبير كباو دبيو أصام مصامكو دبيو بأن تلحقه إني وكسو هليل يسوي به بصواب الصوم صام كصواب كيس مشقة دباتا يسو هليل يسو شديدة ودران وهدو صام دباتا شديدة هي كسو هليل يسو صام كيويه dhibaatada mashaqadaas oo laa tuxtamalu aan loo dulqaadan karinin oo la xamili karin iyo walmariidu midkii jirana maradan maradkaasoo shadiidan ee daran maradkaasoo laa yurjaa buruhu raisigiisa aan la rajaynayn fainahu shaaniye laa yajibu mawaajibayo calayhimaa labadaas dushooda waa duqii weynaa iyo duqdii iyo wixii markaa da'da darteeda la awoodi waayey kii mariidka ahaa oo maradkiisa aan laga raysanaa dibadu ka cajiseen labadaas laa yajibu calayhimaa labadaa dushoodaa siyaam soomku kuma waajibayo bilijmaaci ijmaac ahaan buusan ugu waajibayn waa la ysku raacsan yahay inaan soomku waajibayn ilaa annahumaa laakiin annahumaa labadaasi لو تحملا لبدود هدي أي أدل غاتان مشقة الصيام صوم كما شقدي سهدي أدل غاتان إيو لبعت ذاك سوغاري سو صاما أي صومان فإن صيامهما لبدا صوم كود صحيح صحيح وي ولا شيء سين مناهان عليهما لبدود دشوضة وأحمر كأي قضاءنا لجمر وحنده لها فدية لجمر ربه فدية دي هذا وبدل كذي ويبصم صام كي يسكر بين الصوم كواجب هين فإن أفضرا هذا أفران فإن وشان يلزمهما لبد وح كل لازم يو الفدية فدية كل لازم يو على ما كي دشي سدان وكسع ذهب إليه جمهور الفقهاء فقه هذا بدن كودو سيدا يكتجن كابي حنيفة واد فقه داسي وبابي حنيفة كلي والشافعي وأحمدي والأوزاعي والثوري والسعيد بن يو سعيد بن جبير يو الضاوسي وغيرهم رقا صرن خلافا مخالفين حالنا وخلافا لما ذهب إليه مالك إمام مالك بحيوك التقي وشيخه إمام مالك شيخ السيء الربيعة الرأيها وحايك التقنان وخلافين أيو أبو ثور أمن جواس الفدر ماغاسي أه أفرك بنانانتي سلهما للشيخ والمريض الذي لا يرجى برؤه إنو مرك أفرك أبنان يهي إيو عدم جوا وعدم وجوب الفدية فدية واجب دي الوائد دي عليهما دوشو ديكو واجبيس ووحي قبين يقو إنان فيديانا أي سنكو واجبين أفركونا أبنان يهي دوغوين إيو مركا وحاوية إيو كان مريد كاو مرد كيسان لغا حيسان. وقد استدلل الجمهور والجمهور علماء بضن كود وحي سود دليشادين لوجوب الفدية فدية واجب دي وحي سود دليشادين بما حديث بي أسود دليشادين رواه البخاري أوريي عن ابن عباس حالك ورنا يا أنه ابن عباس قال إنه يري من أدركه الكبار وين كغفك هلال الدقوب الدعاء هلاشو أو فلم يستطع صيام رمضان آن أود فعليه من كادشي سوحا هذه واجبة لكل يوم لأجل كل يوم مال كاستدرت إذن واجبة يغرح صباح ذو مد هل مد باك واجب يوم من قمح برأة
hal mud oo qamxiga waxaa la yidhahdaa waa raashinka xubuubta burka laga shiido, burka midka ugu wanaagsan midka laga shiido oo qamxiga iyo tufaaxa iyo waas. Wamaa iyo wamaa xadiid bay soo daliishadeen, rawaahul bayhaqi uu wariyey, can ibni cabaa can ibni cumarana waxaa laga wariyey radia allaahu canhu annahu ibnu cumar qaala, inuu yidhi idaa dacuufa haddii uu daciifo, can isawmi soomkii aaduu shaqsigu ka daciifo, adcama waa quudinayaa can kulli yowmin maalin kasta xaggiisa, muddan hal mud buu ka quudinayaa maalinkii hal mud buu bixinayaa hadduu soomkii ka daciifo, waa kii marka duqoobidda da'da darteed loo daciifo iyo kii maradkiisa aan laga raysan weye. Midkii maradka laga raysta qaba waa u tegi doonaa. Warawa Daarqudniyu wuxuu wariyey imaam Daarqudni iyo walbayhaqiyu can anasin xaa laga wariyey radiallaahu canhu annahu anas dacufa wuu daciifay, waa tabar yareeyey, can isawmi soomkii caaman hal sano, qabla wafaatihi dhimashadiisa ka hor, dhimashadiisa ka hor hal sano ayuu daciifay soomkii ka daciifay Anas ibnu Maalikin, fa afdara waa afuray, waa adcama waa quudiyey. Walaakiin ikhtalaafa alqaa'iluuna kuwii ku qowlayay waa iskhilaafeen, biwujuubi alfidyati fidyada waajibideeda qoladii ku qowlaysay in fidya waajibayso jumhuuru alfuqahaa'i ah way iskhilaafeen, ikhtalafuu waxay isku khilaafeen fii miqdaarihaa fidyada qadarkeeday isku khilaafeen, fadahaba shaaficiyatu waxay ku tageen ilaa annahaa fidyadii muddun inay tahay hal mud, mudkoo min dacaamin cunto ah, can kulli yowmin maalin kasta xaggiisa, yoomkoo yufdiru uu afuro fiihi yoomka dhexdiisa uu afuro, in laga rabo hal mud oo raashina. Wayastawi waxaana ku siman buu yidhi cinda shaaficiya waxaa ku siman fii daalika mudkaa xaggiisa alburu iyo watamru iyo washaciiru iyo wakayru daalika wey, waa siman yihiin ma kala fadilna timirtii mud timira iyo mud waxa weeye ah marka bur iyo mid markaasi shaciira ma kala qaadna wey, wakayru daalika iyo kuwa kayrkiisi oo min aqwaati lbaladi baladka quudiyaalkiisiya ka uruziin oo kale, ka uruziin bariiskii oo kaleeto ama ka aruziin ka aruzin bariiskii oo kaleeto, aw duratin ama masagadii, aw kayrihimaa ama se looda kayrkood wixii quutu lbalad ah. Wa ilaa haadaa midkan madhabkan intii kaa ayaa dhahaba daawuusna wuu ku tegey, daawuus ibnu kaysaan taabicigaa weyno halkaasuu ku tegey, madhabkan buu ku tegey shaaficiyada oo aanay mud oo aan kala qaadnayn la bixinayo. Wa saciid ibnu jubayrina waa ku tegey taabicigaa kaleeto, saciid ibnu jubayr iyo wasawriyu imaamu sawri waxa weeye sufyaanu sawri iyo walawzaaci raggaasina waa waxay ku raaceen imaamu shaafici bay ku tageen. Wadahaba alimaamu imaamkiina wuxuu waaya wuxuu ku tegey imaamkii abuu xaniifata ahaa, ilaa annahu shaaniya yajibu inuu ku waajibayo calayhi cala alcaajisi, waa kii duqoobay iyo kii mariidka ahaa ee caajiska dushiisa, inuu likulli yowmin liajli kulli yowmin inuu maalin kasta darteeda saacun hal suus inuu waajibayo, min tamrin timirah, hal suus oo timiraha maalinkii ka waajibaydheen, waa adkeeyey abuu xaniifa oo waxa weeye waa hal suus oo afar madaal oo timira, aw nisfu saacin amase waa saac barkiis, oo min xindatir xinda ah, hadday xindo tahana waa sareenkii iyo galleyda oo xindo weyn iyo xindo yar la yidhaahdaaye, labadaas dii ay tahana waxaa wuxuu yidhi waa nisfu saacin, haday timirti tahana waa saac kaamila. Qaala alimaamu axmed wuxuu yidhi imaamu axmed yajibu waxaa waajibaya calayhi caajiska dushiisa waxaa ku waajibaya, likulli yowmin liajli kulli yowmin maalin kasta daraaddeeda, muddun hal mud baa ku waajibay, mudkoo min xindatin xinda ah, xindada raashinka la yidhaahdo sareenka, aw muddaani ama laba mud baa waajibayo, min tamrin timira aw shaciirin amase heeddi ah, shaciirta midda garbaha la yidhaahdo waxa weeye waa qamadiga noocoon waxa weeye u eg shabahaya weye. Wayajuusu waxaa bannaan liman ruux waxaa u bannaan haadaa madkuurkan lasoo sheegay xaaluhu xaalkiisa uu yahay oo min alkibari ah xaalkaasi awil maradi amase jirra ah maradkaasu addaa'imi ee joogta ah, qofkaasu waxaa u bannaan an yukhrija inuu bixiyo alfidyata fidyadii can kulli yowmin maalin kasta xaggeeda, bacda duluuci fajrihi fajarkiisa dhalashadiisa bacdigeeda inuu bixiyo, aa u bannaan buu yidhi.
walaa yalzamhu kumana laazimayo bacda daalika markaas uu raashinka bixiyey gelinka hore markii uu soo kaahay markaa fajarka uu dhashay hadduu bixiyey daaxa weeye shay-un shayna ku laazimi mahayo oo haddii uu markii qoraxdu dhacdo lagama rabo wax ama markii intaysan dhicin galabtii la gaaro mid kale bixi la dhihi maayo haduu gelinsubixii maalinkaas subaxeed hadduu bixiyo bis maalinkaas maalinka dambe hala gaaro subaxeeda kale hala gaaro almariidu mariidkii maradan marad jiranaa maradkaasoo muaqatan la waqtiyeeyey haada maxaluhu wey marad muaqadahoo haddii ilaahay uu ka qaadayo qofka sida caadigaa waqti looga raysto dadku ay yaqaaniin leh haddii uu sidii markaa waxa weeye ilaahay caafinayo laga caafimaado qofka qaba isaga xukumkiisii weeye wa ama almariidu mariidkii miyaa rabtaa mariidkaasoo alcaajisu ee caajiska ahaa cani soomi soomkii ka cajisay limaradin liajli maradin marad daraaddeedsina uga cajisay marad dartiis uga cajisay maradkaasoo shadiidin ee daran ilaa annahu laakiin annahu maradku laysa bidaa'imin mid daa'imahaya ma aha waa marad shadiidahoo aada marka qandhaa u haysa laakiin marad daa'imaya ma aha oo sida looga bartay waa laga caafimaadaaba adibadu yidhaahdaan ama dadkuba ay tajribeeyeen bal iskaba dhaafi yurjaa waxaa la rajaynayaa bur'uhu raysigiisaa la rajaynayaa iyo wazawaaluhu suuriddiisa fa innahu mankaas yajuusu laba manka waxaa u bannaan an yufdira inuu afuro idaa laxiqathu haddii ay haleelayso buu yidhi uu mankaas bisiyaami bisababi siyaami soomka sababkiisa almashaqatu mashaqadii ashadiidatu ee darnayd addaahiratu ee muuqatay mashaqa shadiidaa haddii soomka ka asiibayso qofkaasi markaa waa isku afura ayaa u bannaan ilaa annahu laakiin annahu mariidkani laa yajuusu ama annahu shaaniyo laa yajuusu ma bannaana lahu mariidka uma bannaana an yukhrija inuu bixiyo alfidyata fidya inuu bixiyo uma bannaana fidya ma bixinayo bal iskaba dhaafi yajibu waxaa waajibaya calayhi dushiisa alqadaa u qadaa ku waajibaya haddiiba maradkiisu marad laga raysto uu yahay jiro laga raysto haddiiba tahay sida caadigaa fidya ma bixinayo ee raysigeeduu sugayaa inuu markii uu ka rayso soo qadeeyo haddii uusan ka raysan oo u dhintana markaasi waxa weeye ahalkiisa ka soomaya ama fidye ka bixinayo maalkiisa laga bixinayaa tarikadiisa bal iskaba dhaafi yajibu calayhi alqadaa wa qadaa ku waajib noqonaya xiinamaa waqtigii yabra'u uu raysto waqtiga uu raysto min maradihi ka raysto maradkiisa liqowlihi tacaalaa ayaana uu daliila faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin fa ciddatu min ayaamin ukhar faman ruuxi kaana ahaaday minkum adinka xaalu idinka mid yahay mariidan mid jiran aw amase calaa safarin safar dushiisa ahaaday oo fa afdara afuray oo ruqsada intuu qaato iska afuray fa calayhi mankaa dushiisa ciddatun tirsibaa ahaaday ciddada tirsigaasoo min ayaamin ayaama ka mida ayaamahaasoo ukhara ee kale almariidu almaradu maradkii alyasiiru ee fududaa haadaa maxaluhu maradka fudud oo aan darnaynna waa kana wa amaa man kaana ruuximii uu ahaaday maradun maraduhu maradkiisu yasiiran mid yar uu ahaaday oo fudud yasiirkaasoo laa talxaquhu uusan mariidka soo haleelayn bisababihi maradka sababkiisa almashaqatu dhibaato fi siyaami soomka aysan ka soo haleelayn mashaqa shadiida fa innahu shaaniya laa yajuusu ma bannaana lahu mankaas mariidka maradka khafiifkaa jiran uma bannaana an yufdira inuu afuro bixaalin min alaxwaali ka mid a xaalo xaalooyinka ka mid a looma ogola inuu afuro yidhaa xoogaa madaxa ay xanuunaya xoogaa waxa weeye qarasa ay u kacsanay inuu iska afuro maya lianna siyaama soomkii laa budda waxaa looga maarmi karayn fiihi soomka dhexdiisa min almashaqati dhibaato lilmariidi midka jiran iyo waqayrihiba ilaa soomku mar walbaba takliifu ahaa soo ma aha mar kasta dhib waa leeyahay dhib qofka jirana dhib waa u leeyahay qofka caafimaadkana dhib waa u leeyahay ee dhibkaa wuxuu u kala yahay mid aan la xamili karin inuu gaaro iyo inuu mid la xamili kara gaaro madaxaaga inta mara iskaga xirato aad iska waxaa joogi kartid duruwul maradi maradka soo darintiisii cala saa'imi qofka soomar uu ku soo radi uu ku soo dariyo haadaa maxaluhu maradkan awal mariid ma ahayne markuu soomay soonka dhexdiisa maradku ku yimid isagana waa kana
waidaa asbaxa hadduu waabariisto qofku asaxiixu kii caafimaadka qabay hadduu waabariisto almucaafaa ee marka la caafiyey saa'iman xaalu yahay asaxiixu kii saxiixa ahaa almucaafaa ee la caafiyey hadduu waabariisto saa'iman xaalu yahay uma dara'a calayhi lmaradu maradku uu ku soo darriyo asnaa annahaari maalinta dhexdeeda fa innahu shaaniye yajuusu waxaa bannaan lahu lisaxiixi waxaa u bannaan alfidru afur baa u bannaan aydan mar kale haddiiba maradku adoo caafimaad qabay soonkii soo bilaabay marad kugu yimid inaad maalinta haddaad adkaysan weyso maradku shadiid kugu noqdo afurtaa kuu bannaan bilaa khilaafin khilaaf la'aan liqiyaami xaalati daruura wey liqiyaami xaalati daruurati daruurada xaaladeeda qumideedi weeye iyo walcudri cudurkii almubiixi banaynaya lilfidri afurka wey cudur markaa afurka banaynaya iyo daruura afurka banaynaysa haddii qofka ku qunto waa loo ogolyahay inuu iska afuro siyaamu asxaabi alacmaali shaaqati haadaa maxaluhu siyaamu asxaabi alacmaali shaqooyinka asxaabtooda soonkoodii shaqooyinkaasoo ashaaqati ee dhibka badan shaqooyinka dhibka badan dhagax jabinaha iyo god markaasi god qalinki iyo loqodaha iyo xamaali iyo shaqa dhib badan beerafalow shaqodaa dhibka badan dadka hayaa isoomkoodi hadaa maxalu waamaal oo iyagana waxaa leeyahay hadda dhib bay la kulmahayaan ha iska afureen miyaa la leeyahay maya waamaal asixaa uu kuwii caafimaadka qabay miyaa rabtaa alladiina kuwaasoo yaqdiruuna awoodayay cala sawmi soomka awooday ilaa anna acmaalahum laakiin anna acmaalahum iyaga shaqooyinkoodu shaaqatun mid aad u dhib badan ay tahay waqaasiyatun ay tahay mid markaasi waxa weeye qallafsan shaaqatun ay tahay waqaasiyatun ay tahay mid qallafsan oo aad u adag kalladiina kuwiiba weeyaanoo yacmaluuna shaqaynayay fii duruqaati duruqyada ka shaqaynayay fii shiddati alxari kulaylka darnaantiisa kuwa zabaaliinta dhulka xaaqoo duruqda xaaqaya waddooyinka qoraxdiina aad u daranta iyaguna waddadaas xaaqayaanoo ka shaqaynaya shaqadoodu halkaa xirfadoodu noqotay aw alladiina kuwa yacmaluuna ka shaqaynayay fi lmanaajimi macdinyaalka macaadinta ka shaqaynayay macaajimi macaadinta marka godka la qodayo oo dahabka iyo fidada laga qodayo shaqadoodu ay ahayd masalan tamasul misaal ahaane fa ulaa'ika kuwaasi laa yajuusu lahum iyaga uma bannaana alfidru afur bixaalin min alaxwaali kamida uma bannaana lianna allaha ilaahay anaada wuxuu ku taxay oo uu ku xiray alfidra afurkii bisafari safar awil maradi ama jiro safarka qolada loo baneeyey waa mariid ama musaafir wey faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin ayaa layidhi ee markaa midkii dhibaa xoogaa dhibbooda lama dhihin ayaga horta inuu soomaan baa ku waajib ah walam yunidhu ilaahay kuma xirin hu safarkii kuma xirin afurkii dheh hu afurkii kuma xirin bilmashaqati dhib kuma xirin oo qofkii dhibtooda ah iska afuro lama dhihin fayajibu marka waxaa waajibay calayhim dushooda an yanwuu inay niyaystaan asiyaama soomka horta waa inay niyaystaan oo hameenkii ay ku seexdaan inay beri soomaan wa an yashracuu wuxuu yidhi wa an yashracuu waa inay gudagalaan fiihi fi siyaami soomka dhexdiisa waa inay gudagalaan faidaa wasaluu hadday gaaraan asnaa alcamali fii asnaa'i alcamali shaqada dhexdeeda lidarajatin darajo hadday gaaraan darajadaasoo min aljahdi dhibka ka mid ah oo dhib xaggiisa ka ahaatay iyo walmashaqati iyo dhibaatada marka mashaqada iyo wal iciyaa'i nooga khaafuu ay u cabsanayaan macahaa darajadaas miceeda alhalaaka ay ka cabsadaan hadday gaaraan waayahay wuxuu yihi waidaa faidaa wasaluu hadday gaaraan asnaa alcamali fii asnaa ilcamali shaqada dhexdeeda lidarajati inay gaaraan darajadaasoo min aljahdi dhibka xaggiisa iyo walmashaqati iyo waxa weeye mashaqada iyo walicyaa'i nooga khaafuu ay cabsadeen macahaa darajadaa miceeda alhalaaka ayba ka cabsadeen naftooda halaag uga cabsadeen ama ximin ximnahooda ka mid a halaag uga cabsadeen fa innahum kuwaasi marka yajuusu lahum waxaa u bannaan
في هذه الحالة حالة ذان أويدا أن يفدروا إنا يفران باو بنان كمن روح ويمن كو غلبه الجوع أي لم يدين حال لم يدين وكمن روح لم يدين غلبه الجوع باهد أي كقالب نغضي أو العدش ما أنكو كقالب نغضي قفكي أن كقالب نغضي هلاك كعب صدا أما باهي ويسكافر يي ووصل مركا قارا لهذه الحالة حالة ذان أويدا قارا لقوله تعالى ولا تقتلوا أنفسكم إنه كان بكم رحيما ولا تقتلوا هدلنا أنفسكم نفتين هدلنا إنه إلهي كان وحوها هذا رحيما بكم أذن كمدين حريصا إلهي وأذن حريصنا يا نفتين هلاك هكردنا وقوله تعالى ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة هكردنا يدهنا كردنا إلى التهلكة هلاك marka qofku halaag inuu isku bandhiga ma aha waa loo ruqseeyay inuu iska afur haddu dhibaato badan ka baqo wa baad dalika marka ka dib yajibu waxana waajib ku ah calayhim dushooda alqadaa markay afureen ka dib qadaa ayaa ku waajib noqonaya xiina ma yatamakkanuuna markay makansanayaan minhu qadaa xaqiisa waqtigii ay makansadaan oo u suurta galo ayaa waajib tahay inay soo qadeeyaan wa hada kanay kulluhu dhamaantii إذا وقت جيوه كان هو هذا متك كان العمل يعمل كاه ممن روح حقي هذو كم إذا هذا أدوك هذا وي من كو يحتاج أباها للعمل عمل كأباها بمثل هذا العمل إنه كشق أباها بمثل هذا العمل عمل كان هو كان هو ربك بدن يوحي لم يذا في رمضان نحن كشق يقفك أباها وأن كم أرمينوي فأما إذا استغنى هذو كديقتنيه عنه عن العمل الشاقي عمل كديبك بدن في رمضان هذو كديقتنيه بغيره وغير كيزنا كديقتنيه ومت كديب يرهيليه من الأعمال أعمال أو مضلقا بأو كمارميه وبيلكيس إسكها يستوان وباباهنين بإنو شقيه فإنه كاس يجب وحواجب عليه دوشي ساين يا تروك إن وكتغو هذا العمل إنتو أفر لها هس كده داي عمل كده بس كده يوه لغاك كافتو من كرا وان يصوم ينوصام يانكو واجب نغني سيام المسافر روح مسافر كاسوم كيسي هذا محله لقد أجمعت الأمة مد وحيكو إجماعين على أنه شاني يجوز الفدر وأفر كينو بناني هاي في رمضان نحديث الله أفره في سفر كي نحيس نوكو بنايها إذا وقتكي كان ضويلا سفر كو هذا مدير وليس بمعصية معصنا أو سنهين كما سيدي أجمعوا أيكو إجماعين على أنه شاني يجب إنوكو واجبيو عليه على المسافر الغضاء وغضه إنوكو واجبيو بعد الإفاء بعد الإقامة نغانشها بعد مركو نغاده او مسافر نماذا كبحو انو سوغة ديانا سيدي واجب اغو تهي اي افر كانكو اجماعين انو بنايا سيدي قمنا اجماعين انو سوغة ديانا واجب تهي لقوله تعالى فمن كان منكم حال ودين كذين كم ديا غفكي هذا مريض نجر او على سفر هذا او فافضر افري فعليه عدة ترسبا هذا ومن ايام اخرى واما اذا كان سفر ودي سفر كوي قصيرا مدقابا وهو سفر كقصير كائن ما شيء وكان هذا دون مسافة القصر وحكا قابا مثل هذا وي فهذا سفر كان قصير كا لا يجوز الفدر أفركم بنانا فيه سفر كاس الحديث سفر كقصير كا أفركم بنانا كما لا يجوز سيدو سنو بنانين قصر صلاة قابين تيدي فيه فالسفر كاسك قصير كائن صلاة اللقابية سيديسا أبنانين أيان أفركنا أبنانين على ما ذهب إليه جماهير الفقهاء سيديكو التقين فقهاء ذا بدن كو سيديكو التقين ومنهم فقهاء ذا جماهير تذن وحاكم من نغني أبو حنيفة ومالك وشافعي وأحمد خلافا مخالفين حالنا يكو خلافا لمن روح أجاز الفدرة أفركي بني في كل سفر طويلا كان هيدا او قصيرا ولد بنيسي في كل سفر الا افركرو طويلا كان او قصيرا كواس انغو خلاف انه اروا افرت مذهبات كدوان ايغو كغارا وضابط سفر الطويل سفر كطويل كضابط كيسوحو يهي
alyawma maantan la joogo huwa safarka dawiilka ahi 90 kilomitrin weeye waa 90 kilomitir taqriiban dhowaan. Maanta safarka dawiilka waxaa loo yaqaanaa wiilo 90 kilomitir, dadka culimada qaarna way ka badiyaan 120 garsiyan. Wacala linsaani insaanka dushiisa waxaa ahaaday an yaakhuda inuu gudagalo daa'iman weligii fii amri alcibaadati cibaadada amarkeeda bilixtiyaadi dadaal inuu ku gudagalo. Ixtiyaad waxa la yidhaahdo oo inayaysan kugu yaraan wuxuu oon nusqaan iyaysan kuuysan kaa noqon ziyaado ku dar oo fa huwa ixtiyaadku abra'u isagaa baryeelid badan lidiinihi diintiisa isagaa u baryeelid badan iyo wacirdihii sharafkiisa. Ixtiyaad inuu sameeyo sida dadaalka badan uu maro oo aan la isku haysan ayaa markaasi uu baryeelid badan buu yiri marka diinkiisa iyo sharafkiisa. Wakadalika sidaasoo kaleeto laa yujuusu lfidru, afurkii ma banaana fii safari safarkii dhexiisa in la afuro, walow kaana dawiilan mid dheer haba ahaadee, idaa kaana haddii safarkaasi uu yahay safara macsiyatin hadduu yahay macsiya safarkeeda hadduu yahay, liana lfidra afurkii ruqsatun ruqsa weeye, waruqsatu ruqsaduna laa tunaadu laguma taxo oo markaa waxa weeye bilmacaasi macaasi laguma taxo. Ruqsadana macaasi laguma taxo oo waxa weye kamaba dhalato ruqsa waxa la yidhahdaa macaasi wey. Alkhilaafu khilaafkii, khilaafkaasoo fii jawaasi siyaami soomka banaanaanteedii soomka banaanaantiisa dhexdiisa ahaaday, soomkaasoo fii safari safarka dhexdiisa ahaaday, safarka qofku markuu musaafir yahay inuu soomo miyaa u bannaan mase uma bannaana inuu afuro iyo waxa weeye ma u bannaantahay mase uma bannaana, ay soomka iyo afurku hadday u bannaan tihiin labaduba hadday u bannaan yihiin midkee afdala ayuu fasalkaani aadaa maxalluhu wey. Laqad ikhtalafa alfuqahaa, fuqahaadii waxay isku khilaafeen fii jawaasi siyaami soomki bannaanaantiisii fii safari safarka dhexdiisa inuu bannaan yahay soom oo la soomi qofku musaafirka ah inuu soomi karayo iyo ma soomi karaba loomaba ogola safar iyo waa loo ogoliyay bay isku khilaafeen. Wa cala alqawli, marka wa in jarayna haddaan ku dareersano ku socono cala alqawli qowlkii biljawaasi ku qowlayay bannaanaanta inuu safarku inuu muxuu ahaaya soomku u bannaan yahay musaafirka ku qowlayay, faqad ikhtalaafuu, iyaguna waxay iskhilaafeen qoladii qabtay inuu bannaan yahay afurku inuu qofka musaafirka u bannaan yahay qoladii qabtay ayaa waxay isku khilaafeen fii afdaliyati siyaami soomka afdaliyadiisii cala alfidri afurka uu ka fadli badan yahay iyo wa afdaliyati alfidri afurka afdaliyadiisii oo cala siyaami uu ka fadli badan yahay. Haddii lagu yidhi qofka musaafirka ah soomkuna waa u bannaan yahay afurkuna waa u bannaan yahay midkoodee afdala ayay isku khilaafeen. Fadahaba shaaficiyatu, waxay ku tageen shaaficiyadu idaa ilaa annahu shaaniya yajuuzu lahu lilmusaafiri inuu u bannaan yahay asiyaamu soom inuu u bannaan yahay, wayajuuzu lahu lilmusaafiri alfidru afurna inuu u bannaan yahay, fain kaana siyaamu soomku hadduu yahay yaduru inuu dhibayo bihi bilmusaafiri inuu soomku dhibayo hadduu yahay, falfidru afurkiiba afdalu fadli badan fii xaqihi musaafirkaas soomku dhibayo xaqiisa, min asiyaami buu ka fadli badan yahay soomka afurkaa ka fadli badan, wa in kaana siyaamu haddii soomku yahay laa yaduru mid aan dhibaynin bihi bilmusaafiri mid aan dhibayn hadduu yahay, walaa yu'aasiru aanan saamaynin calayhi musaafirka, fa siyaamu soomkiiba afdalu fadli badan, mid aan dhibayne waxba saamayna ku yeelanayn hadduu yahay markaasi fa siyaamu afdal. Wa ilaa hadaa, kan intii ka alladii kaasoo dahaba ilayhi shaaficiyatu ay ku tageen oo min jawaasi lfidri afurkii banaanaantiisii iyo wa jawaasi siyaami soomka banaanaantiisii ah lilmusaafiri uu u bannaan yahay baa dahaba waxaa ku tegay abuu xaniifa iyo wa maalik iyo wa axmed iyo wa jumhuuru saxaabati saxaaba badankoodii iyo wa taabiciina way ku tageen iyo wa caamatu ahli lcilmi ahlu cilmiga markaas badankood
ilaa maa shay mooye ruwiya la wariyey can cabdillaahi ibni cumara laga wariyey iyo wasaciid ibni jubayrna laga wariyey min annahumaa labadoodu kaanaa inay ahaadeen yakrahaani inay dhibsadaan asiyaama soomkii fi safari safarka dhexdiisa way dhibsan jireen iyo wamaa yurwaa wa ilaa maa shay mooye yurwaa la warinayo can ibni cabbaasin oo min annahu ibnu cabbaas kaana inuu ahaaday ah laa yujiizu mid aan bannaynin asiyaama soomkii fi safari safarka dhexdiisa mid aan soom bannayn wa ilaa haadaa kan intikaabaana dhahaba waxaa tegey daawuudu daahirina saasuu ku tegey inuusan u bannaanayn qofka musaafirka ah inuu soomo inuusan u bannaanayn buu ku tegey waqad istadalla alladiina kuwii waxay soo daliishadeen qaaluu yidhi bicadami jawaasi siyaami safari safarka soomkiisa soomka bannaanaantiis la waayideed qoladii ku qowshay bimaa xadiis bay soo daliishadeen rawaahu albukhaariyu uu wariyey wa muslimin uu wariyey can jaabirin xaa laga warinayo radia allaahu canhu annahu jaabir qaala inuu yidhi kaana rasuulullaahi rasuulka ilaahi wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam fii safarin safar dhexdiisa ayuu ahaa fa ra'aa rajulan rajul buu arkay nebigu calayhi salaatu wasalaam rajulkaasoo qad dullila la hooseeyey calayhi dushiisa rajul inta lagu soo shamuumay hoos iyo dallad iyo wax lagu hoosaynayo la balabalaynayo ayuu nebigu kor ka arkay calayhi salaatu wasalaam fa qaala markaasuu nebigu wuxuu yidhi maa haada war waxaani waa maxay qaaluu waxay yidhaahdeen saa'imun weeye ilaahi rasuulkiisii oo waa mid soomana soomku ka tambadiyey oo meel ku dhacay fa qaala markaasna musaafir baa la ahaa fa qaala markaasuu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam laysa min albirri asiya assawmu fi safari laysa min albirri samaha kama mid ahaa ayuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam assawmu soom soomkaasoo fi safari safarka dhexdiisa ahaaday waxyaabaha markaa waxa weeye loo jumhuurtu ay ku awili doonaan waa sida waa haddii uu dhibahayo soomku sida ninkaasoo kale u dhibayo ruqsadeeda inuu iska qaataa fiican duusan dhibaynina haddaba anta soomu khayru lakum wa rawaa muslimun imaam muslimna wuxuu wariyey can jaabirin laga wariyey جابر بن عبد الله أيضا مركلا أن رسول الله رسول الله صلى الله عليه وسلم خرج وبحي عام الفتح فتح ما سنة كيسي وبحي سنة كي فرشد إلى مكة يوبح في رمضان رمضان الحديث فصام وصام حتى بلغ انتو كقار يكراع الغميم ماذا لراد ماذا كراع الغميم لراد إذا كقار يصعدي fasaama annaasu dadkii way soomeen suma dacaa nebigu wuxuu u yeeray calayhi salaatu wasalaam biqadaxin weel buu u yeeray weelko min maayin biyaah ayuu u yeertay halay keenay yidhi fa rafacahu weelkii buu kor u qaaday dadka tusay xataa nadara annaasu dadku ilaahay ka fiiriyaan ilayhi weelka intika suma shariba waa cabbay nebigu dadka intuu tusay ayuu yidhi ma u jeedaan inaan markaa cabayo anugu aan afurayo idinkuna afura wuxuu arkay inay saxaabada dhibtoodeen oo safarka ku dhibtoodeen oo soomka iyo safarka wada jira ku dhibtoodeen markaasuu wuxuu raba inuu markaa uu ruqsadaasi ilaahay xaggiisa uga timid inuu marka u caddeeyo ka jaahil bixiyo ma u jeedaan anugu inaan afuray idinkuna afuro fa qiila waxaa la yidhi bacda daalika markaa kadib ina bacda annaasi dadka qaarkood qad saama bacdigaasi wuu soomay ilaahi rasuulkiisiiyo dad aan afurina weli iska soomanaa la yidhi fa qaala markaasuu nebigu wuxuu yidhi ulaa'ika alcusaatu kuwaasi waa cusaad weeyaan ulaa'ika alcusaatu kuwaasi cusaad weey maxaa yeele nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa amray in la afuro isagoo ugu naxariisanaya taraxuman markaa way khilaafeen waxtaja aljumhuuru jumhuur waxay soo daliishadeen oo xujaysteen jumhuurta alqaa'iluuna ku qowlayay bijawaasi alfidri afurka bannaanaantiis iyo wasiyaami soomka bannaanaantiis inuu afuro qofka musaafirka iyo inuu soomo labadaba inay u bannaan tahay jumhuurtu qabeen bimaa xadiid bay soo daliishadeen rawaahu albukhaariyu wa muslim uu wariyey can caaishata xaa laga wariyey radia allaahu canhaa anna xamzata bni cumara anna xamzata bna cumara qaala linnabiyi wuxuu u yidhi sala allahu calayhi wasalam asuumu fi safari asuumu ma soomayaa fi safari safarka dhexdiisa ilaahi rasuulkiisiiyo
qaala markaasuu nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam in shi'ta haddaad doonto fa sum soom wa in shi'ta haddaad doonto fa afdir afru. Jumhuur xadiidkaasoo daliishanayaan iyo warawaa waxa weeyaan warawaa muslimun imaam muslimna wuxuu wariyey can xamzata bni camara can xamzata bni cumara wuxuu ka wariyey radia allaahu canhu annahu xamza qaala inuu yidhi yaa rasuul allaahi ilaahay rasuulkiisiiyow ajidu waxaan helayaa biya fiya aniga dhexdeeda waxaan ka helayaa quwatan awood cala siyaami aan soomka awoodo fi safari safarka dhexdiisa ilaa rasuulku si anugu waxaan helayaa awood inay igu sugan tahay soomka aan ku awoodi karayo fi safari fahal calaya junaaxun wax dembiyihii korkayga ma yahay haddaan waxa weeye soomkayga iska wato. Faqaala markaasuu faqaala rasuulullahi rasuulka ilaahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalaam hiya wuxuu yidhi ficladaas oo soomka wadashada ah iyo tarku siyaamka hiya ficladaas ruqsatun oo tarku siyaamka ah oo in wax layska cuno la afuraa iyo ruqsatun ruqsa weeye soomka in laga tago waa ruqsatun weeye ruqsadaasoo min allaahi ilaahay xaggiisa ka ahaatay faman akhada qofkii qaata bihaa ruqsadaasi fa xasanun waa wax wanaagsan waman axaba qofkii jeclaada an yasuuma inuu soomana falaa junaaxa calayhi korkiisa dambi ma ahaanin. Wuxuu nebigu ku caddeeyey calayhi salaatu wasalaam afurku inuusan khasab ahayn waa ruqso ilaahay ku siiyey haddaad iska afurtana waad afuri kartaa oo xoogaad dhib aad ka baqdo haddii kalena soomkaaga waa wadan kartaa musaafir haddaad tahay. warawa albukhaari wuxuu wariyey wa muslimun can abi darrina laga wariyey abi darda waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaala abu darda wuxuu yidhi kharajnaa waan baxnay maca rasuulillaah rasuulka ilaahi maciisa sala allahu calayhi wasalam fii shahri ramadaana ramadaanka dhexdiisii baan baxnay fii aakhiri waxaan baxnay fii xarin kulayl dhexdiisii shadiidina daran ayaa nebiga la baxnay calayhi salaatu wasalaam maa wuxuu yidhi fiinaa annaga naguma jirin saa'imun mid sooman ilaa rasuulullaahi rasuulka ilaahay mooye sala allahu calayhi wasalam iyo wa cabdullaahi ibnu rawaaxa maahane. Waxaa laga qaadanayaa marka musaafiriinaa la wada ahaa nebiga iyo cabdullaahi ibnu rawaaxa keliya soomanaa inta kaleeto way ruqsaday qaateen marka inuu khiyaar tahay qofku awooddiisa iyo khiyaarkiisa ku xiran tahay baa laga qaadanayaa. warawa albukhaari wa muslim waxay wariyeen can anasin laga wariyey radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi anas bnu maalikin kunnaa waxaan ahaanay nusaafiru inaanu la safarno maca rasuulillaah rasuulka ilaahi maciisa sala allahu calayhi wasalam falaa yacib marka falaa yaciibu ma ceebaynaynin assaa'imu midka soomani cala almufdiri midka afuran ma ceebaynayn walaalmufdiru midka afurana ma ceebaynayn cala saa'imi midka soomanu. Nebiga ayaanu miciisa ahaanayoon raaci jirnay oo la soconnay buu yidhi oo la safraynay haddaanu safarnana waxaa nagu jiray mid sooman iyo mid afuran falaa yaciibu ma ceebaynin marka assaa'imu ka soomanay cala almufdiri walaalmufdiruna ma ceebaynin cala saa'imu mid kastaa waxa weeye ruqsadu saxa ayuu ku socdaa. warawa daarqutniyu wuxuu wariyey can caaishata radia allaahu canha qaalat waxay tiri caaisho kharajtu waan baxay buu yidhi maca rasuulillaah rasuulka ilaahi maciisa ayaan baxay sala allahu calayhi wasalama fii cumratin cumra ayaan baxay cumradaasoo fii ramadaana ramadaan dhexdi ahaatay fa afdara rasuulullahi rasuulka ilaahi wuu afuray sala allahu calayhi wasalama wa sumtu anuna waan soomay yaa warkaas dhahaya waa caaisho safarkaasaan la socday cumraan aadnay marka anigu waan afuray bay tiri waxa weye fa afdara rasuulullahi rasuulka wuu afuray wa sumtu anuna waan soomkayga aan iska wato wa qasara rasuulku wuu gaabiyey asalaata wa atmamtu anu waa taam yeelay bit ruqsadii qasrigana anu waa waxa weeye waxay tiri waa ma qaadan nebiguna wuu qaatay waa taam yeelay aniguna faqultu waxaan idhi marka biabii wa ummii anta mufdin yaa rasuul allaah allaha kugu furta ee aabbahii hooyadae afdarta adiga waad afurtay wa sumtu ana waan soomay wa qasarta adiga waad gaabisay wa atmamtu ana waa dhammaystiraye
maa xukmuhaa, arrintaa xukumkeedu waa maxay? Iisaa nigaagu. Faqaala wuxuu yidhi markaa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, axsantii yaa caaishatu, caaisha waa wanaajisay, ma aadan hallayn waxba. Haddaan anugu gaabiyey, anugu ruqsadii baan qaatay. Haddaan markaas iska afuray, ruqsadii baan qaatay. Aduguna ruqsadii maad qaadanay, wasoomkaagaa wata ama salaaddii baa taam yeeshay, wax dhibaata maad samayn. فهذه مدتنا على حديث وحديثة هي صحيحة من صحيحة وهي صريحة وانا مد عد أو صريح كؤه في جواز كلام الأمرين لو في جواز كلا الأمرين لو هذا أمر مد كود بنانان تيسا أمرينكم من الفدر أهئي والصيام في سفر سفر رحيس إنه واسك أفره إنه صام كيسا سيوته وأما الأحاديث وحديث ميارة التي أحاديثها سذكرناها عن صوشيك نيو مما شيكي كمدعة احتجوا حجيس به ما قبا داود حجيستي داود ظاهري فمحروح يري فمحمولة وحلق حنباري على من روح دوشي سألق حنباري يابير منكو كان هذي يتضرر إنو كل باتوض بسيام صامك إنو كل باتوض وحلو حنباري فمحمولة وحلو حنباري على من روح دشي زمن كوكان هذا بيري يتضرر إنو كل باتوض بسيام صامك جمعا لأجل جمع بان الله حنباري جمع دراديد وبينها حديث تسئي وبين هذه الأدلة أدلذان أو كوانا لجمعنا يو أو إن إسعاردان لديد يو أدلذان سوى التي تسنى على الجواز جواز كبنانا سهى أدلذي تسنى يسوي وأما ما شيء يا رب تجروا لورنا يو عن عبد الله بن عباس لورنا رضي الله عنه يه رضي الله عنه ما يسقى الله كرال نغذي أو من عدم تجويز صيام صوم كبن 90 سلة وايد دي في سفر سفر كدحدي سنة مركا الله أفرو لصومه من عدم تجويز صيام صوم كبن 90 سلة وايد دي في سفر لصومه فمدفوع ولا دفاعي عدم تجويز الصيام في سفري مدفوع ولا دفاعي بما شيء بالو دفاعي رواه البخاري وروي عن ابن عباس رضي الله تعالى عنه قال وحير سافر سافر رسول الله رسول الله إلهي سفر صلى الله عليه وسلم من عباس بعدها في رمضان رمضان دحديث أيو سفر فصام وصام حتى بلغ عصفان ما يش عصفان إلا وكجاره ثم الدعاء مركز وير تبينا إن ويلو من ماء بياء فشرب وعبي نهارا ما لم بعبي ليراه سوء أركو الناس ضدك سوء أركان فأفضر وافري حتى قدم مكة إلى ومكة كجل أيون أفرين النبي عليه الصلاة والسلام أنتم مسافر كها فكان ابن عباس وحواء يقول إنه يراد صام رسول الله رسولك إلهي وصام صلى الله عليه وسلم في سفر سفر كدحيسي وأفضر وون أفرين في سفر سفر كدحيسي فمن شاء قف كدونا يصام وصام ومن شاء قف كدونا أفضر وأفراب إلا لبعض النبي وسلم عليه الصلاة والسلام المفاضلة كالفضل دي بين الصوم إيه والفدر لكالفضل وفي سفر سفر لحس هذا محل هو صومك متكيف لبضان إنو مركاسي الصوم مسافر كي لبعض بهذه الرخصي إنو أفرام متكيف كالفضل داسو مركب بابي أيو دقن يا إبيو مركع وان كاني
cala alqawli bijawaasi siyaami, in jarayna haddaanu ku dareersanno cala alqawli qawlkii bijawaasi siyaami, soomka banaanaantiisa fi safari safar dhexdiisa in la soomaay inay banaan tahay qowlkaas haddaan ku soconno, calaa maada kii dushiisana aan ku soconno, dahaba ilayhi aljumhuuru jumhuur ay ku socdeen, oo wabayannaahu aan soo caddaynay ayuhumaa siyaamka iyo afdo iyo fidriga koodee afdalu fadli badan. Ilaa midkan kaloo isagu aan soomkaba banaynaynina xagga iska dhig, midkan afurka banaynayn xagga iska dhig, ee midka labadooda banaynaya haddii lagu socdo ayuhumaa afdal. Siyaamulmusaafiri musaafirka safarkiisii miya afdalu fadli badan aw fidruhu amase afurkiisii baa fadli badan. Musaafirku inuu waxa u fadli badan haddii labadaba loo ruqseeyo ma inuu samaa u fadli badan mase inuu afuro. Laqad ikhtalafa alfuqahaa'u, fuqahaadi waxay isku khilaafeen biidi fi haadihi, midaan dhexdeeda isku khilaafeen aydan mar kale. Fadahaba shaaficiyatu, shaaficiyadu waxay ku tagan ilaa annahu shaaniya, in kaana sawmu soomka hadduu yahay yaduru, inuu dhibayo bihi bilmusaafiri, inuu dhibayo fal afdalu midka fadliga badani fii xaqihi musaafirka xaqiisa alfidru afurka wey, haddiiba afurku uu dhiba soomku dhibayo afurka u fadli badan. Wa in kaana sawmu soomka hadduu yahay laa yaduru, midaan dhibayn bihi bilmusaafiri, fala afdalu midka fadliga badana fii xaqihi musaafirka xaqiisa asiyaam wey, haddii soom ku dhibayana hadda afurka u fadli badan, hadduusan dhibayna soomka u fadli badan. Wa ilaa haadaa, kan intika ayaana, dahaba waxaa ku tegay bii Xudayfatu bnu lyamaan iyo Anas bnu maalikin iyo Cuhmaan bnu caay bnu lcaasi bay ku tageen iyo Curwatu bnu zubayr iyo walaswadu bnu yaziid iyo Abu Bakrin ibnu Cabdiraxmaan iyo Wasciid bnu Jubayr iyo Nakhaciyu iyo Fudayl ibnu Ciyaad iyo Abu Xaniifa iyo Maalik iyo Thawriyu ibnu lmubaarak iyo Abu Thawrin iyo waakharuuna, kuwa kaloo dhan intaasaasay ku tageen. Wadahaba ibnu Cabbaas wuxuu ku tegay iyo ibnu Cumar waxay ku tageen. Wadahaba ibnu Cabbaas wuxuu ku tegay iyo ibnu Cumar wuxuu ku tegay iyo ibnu Musayyib iyo Shacabiyu waxay ku tageen, Awzaaciyu wa Axmed wa Isxaaq iyo Cabdullaahi ibnu Maajishuun Almaalikiyu waxay ku tageen intaasoo dhan ilaa an alfidra afurkii afdalu inuu fadli badan mudlaqan daysnaanba loo fiirimayo inuu markaa isagu u sahlan yahay, in kale isagaaba mudlaqan marka fadli badan bay yiraahdeen. Wuxujatu man, ruux xujadiisa duul xujadooda manko dahaba, wuxujatu man duul marka xujadooda mankaasoo ama duulkaasoo dahaba ku tegay ilaa tafdiili alfidri afurka fadilidiisa mudlaqan daysnaanba maa shay weeye xujahaasi. Rawaahu albukhaariyu wa muslim, uu wariyo min qawli rasuulillah, rasuulka ilaah qawlkiisa sallallahu calayhi wasalam, laysa min albirri asiyaamu fi safari, uu yiri kaasaa u daliila soomka kama mid aha asiyaamu soom. Xujadoodu waxa weeyaan inuu nebigu yiri calayhi salaatu wasalaam, laysa min albirri asiyaamu fi safari, wanaagga kama mid aha qofku musaafirka ahi inuu soomo. Saasay waxay u soo daliishadeen in laga fadli badan yahay marka soomkiisa. Wamaa kii weeyaana, rawaahu muslimun, uu wariyo min qawlihi nabiga qowlkiisii ah sallallahu calayhi wasalam, uu yiri xiinamaa saama, markuu soomay bacdu naasi, dadka qaarkood markay soomeen isaguna uu yiri hal afuro, bacda an afdara, markuu nebigu afuray caamal fadxi, fadxiga maalinkiisa, fii dariiqihi, dariiqiisii ilaa makkata, intikaana uu u soo marayay, qaaluu waxa qowluhu qowlkiisa waxay dhaheen,
بعد أن أفضل مركو أفري النبي عام الفتح فتح كمال إنسان سند كيس مركو أفري في طريقه طريقه كيس مركو أفري إلى مكة وسامري من قوله أه فيهم ضد كده حدود ومركاس وقول ضدك أولئك العصاة أولئك العصاة أجري أوكي حديث كده سامري هلا أفر أمرك يريه أنت حوي سامك إسكسي وتم بالله شو ولدت كاسان سويا أفرين مركز أولئك العصاة كاسي أسد للسنة يا مركي إن وقفك أفراي وعاصية يوما رواه مسلم الإمام مسلم وحوريه من قوله النبي قوله صلى الله عليه وسلم حينما وقتك سئل لو يديه عن الصيام صوم كاسو في سفر سفر كده حيث هذا مركي وحلقة ويديه صوم كاسو ممن قول حق ذكا هذا يضيعه يضيقه إسو أودا إذ إلا قال مركي نبي وحير له متك مضيقه وحير هي رخصة مسافرة أيها دنا صوم كين أودا إنشك ذكرا هي رخصة رخصة وي رخصة ويان بيقول النبي عليه الصلاة والسلام أي الفدر أفرك والرخصة في السفر سفر كده حيصل الرخصة فمن أخذ غفك مركا وحير قدقلا بها الرخصة داسي فحسن ووناك ورخصة دا غفك قاتاي فمن أخذ غفك قاتا بها الرخصة دي فحسن ووحونا سن ومن أحب غفك جعل هذا أن يصوم يصوم وصام كيس إسكوا تسوى وبنان تاينو أفرو أنت أفرو كيس كده صام كيس إسكوا تقف كي دانانا فلا جناح عليه كل كيس دم بمهانو وقد بينا وحنا صعد النبي رحينا مع وقت كيس سردنا أن صودناي هذه مدة النبي الأحاديث أحاديث أمر كان سردنا إني أنها أحاديث أزي محمولة اللو حمبارة على من روح دش زمان كاسو كان هذا يضر إنو دبي به بالصائم إنو دبي أما من كدش سوى من كصوم أنا إنو دبي الف السفر سفرك إنو دبي جمعا لأجل جمع بين سيا أولى أن هاي بير جمع دراد ذو بين الأحاديث عن جمعنا أحاديث سو في الباب باب كده حسب سوهم وقد احتج الجمهور جمهور وعلماء بدن كودي وحي سو دليسدان لما ذهب لما شيء وحي سو دلي ذهب واي كتغن له ما غوا من انه او من التفصيل تفصيل كي يوقف كي دي صوم كو ديبيانا انو مركا افر كو فدل بدن دي افر كو س ديبين صوم كو ديبين انو مر صوم كو فدل بدن تفصيل كاس بما كي ذكرنا وان سو شغنا من الاحاديث حديث الداله تسنيس على جواز صيام صومك بنانتي في السفر سفر قد حيسن كبنان هي و بما رواه مسلم عن ابي سعيد الخدري حاله وري قال وحيري كنا وحنا هانين عزيم نغزو دئنا ندولنا ايانا هان مع رسول الله رسول الله عيسى صلى الله عليه وسلم في رمضان رمضان قد حيسن فمنا وحانا نغمدها الصائم روح صائمة ومنا المفدر فلم يجد مؤوسا أعرون الصائم روح صومنا على المفدر متك أفرنا ومعرون ومعنانا ولا يجد منعنا أما فلا يجد موسا عرون معرونين الصائم على المفدر ولا يجد المفدر نما أعرونين على الصائم صائم كدوشيس يرون وحي أركيين أن من روح يبير وجد إساقو هلا قوة قوة أود هلا فصام الصوم فإن ذلك كاس حسن وي صوم كاسي ووحو ناكسن ويرون وحي أركيين أن من وجد غفك هلا ضعفا تبر يرو فأفدر أفراني فإن ذلك حسن وي واي
labadaasi marka waxaa ka qaateen qofkii markaasi awood hela naftiisana inuu iska soomayo. Fa inna dalika xasan wayarawna, waxay arkeen anna man wajada dacfan, qofkii tabar yaro hela fa afdara afluna, fa inna dalika xasan asagana. Wabima rawaahu Daarqutniyuna, way qaateen buu yidhi biisnaadin xasanin canii sayidati caaishata, xaa laga wariyay radiallahu canha, qaalad caaisha waxay tidhi kharajtu maca rasuulillahi, rasuulka ilaahi miciisa ayaan baxay sala allahu alayhi wasalama, fii cumratin, cumro ayaan baxay, fii ramadaan, ramadaan dhexdiisa, fa afdara rasuulullahi, rasuulka ilaahi wuu afuray sala allahu alayhi wasalam, wasumtuana waan soomay, wa qasara nabigu wuu gaabiyey asalaata, wa atmamtuan waa taamiyeelay asalaata. Faqultu waxaan idhi biabii wa ummii, anta mufdin, waqlugugu furtaay, afdarta waad afurtay, wasumta anu waan soomay, waqasarta waad gaabisa salaadii, wa atmamta anu waa taamiyeelay. Faqaala wuxuu yidhi axsanta yaa caaisho, caaishoy waa wanaag samaysa, waxun maadan samayn. Wa haadihi midani adilatu, adilo wey adilada sariixatun oo cad, fii annal musaafira, ruuxa musaafirka ah in kaana haddii uu yahay yaqwaa, mid u quwoobayo awooda, cala siyaami soomka, walaa yata'aharu, uuna ku saamoobayn bihi, markaasi musaafirkii uusan soomka ku saamoobayn wax dhibaato ay ka soo gaaraynin, aw amase yatadararu, laa yatadararu, uusan ku dhibaatoonin minhu soomka xaggiisa. Fa siyaamu awlaa bihi bilmusaafiri, soomka ku habboon. Wa ilaa hadduu ku saamoobayo ama ku dhibaatoobayana, falfidru awlaa, afurka ayaa habboon. Wa haadaa kana alladii, kaasoo dakarnaa waan soo sheegnay, oo min jawaasil fidri, afurka banaanaantiisii lisaa'imi, qofka markaasi sooman saa'im uu u fadli badan yahay, uu u bannaan yahay midka sooman inuu iska afuro saa'imkaasoo almusaafiru, ee musaafirka ah, almusaafiri ee musaafirka ahaa. Idaa kaana haddii uu yahay qad saafara, inuu safray leylan weeye, waa markuu hameenkii safree qabla alfajri, fajarka ka hor, qabla alfajri, fajarka ka hor, iyo wadukhuuli waqti salaati, wa qabla dukhuuli waqti salaati, salaati subxiga waqtigeeda soo gelideeda ka hor hadduu safre wey oo safar bilaabay. Wa haadaa xukumkaanina, wuxuu yidhi biitifaaqi alculamaai, culammada isku raaciddeedu ahaaday, haddii uu marka la leeyahay safarka inuu afuraa loo ogolaanayaa, waa markii uu waxa weeye uu safro iyadoon weli waagu baryin. Hadduu waagu ku baryo isagoo muqiim ah, maya waatana waama idaa saafara almuqiimu, qofka muqiimka hadduu safro min baladihi, baladkiisa hadduu ka safro, bacda alfajri, fajarka bacdigiisa hadduu safro, wadukhuuli wa bacda dukhuuli waqti siyaami, soomka waqtigiisii gelidiisa kadib hadduu safar bilaabo, faladii kii dahaba ilayhi abuu xaniifa uu ku tegay, wa maalik uu ku tegay, wa shaaficiy uu ku tegay, wa jamaahiiru lfuqahaa'i ay ku tageen, annahu mankaas laannahu shaaniya laa yajuusu, inuusan banaanayn lahu musaafirkaasi waagu ku baryay gurigiisa isagoo jooga markaa kadib safray, alfidru afur, inuusan u banaanayn wey fii daalika alyowmi, maalinkaa isaga ah. Wadaalika cadamu ljawaas, kaasina xaasilun, mid xasilay wey, liannahu maxaa yeelay wajaba calayhi, shaqsigaas musaafirka waxaa ku waajibaya asiyaam, soomkii baa ku waajibay, bidukhuuli waqtihi, waqtigiisa soo gelidiisii, walxaalu wey isaguna muqiiman u yahay, u waqtigiisa soo galay, isagoo muqiima waqtigu soo galay. Wa sharaca, wuxuu gudagalay fiihi, fi soomi, soomkii dhexdiisuu gudagalay, uma anshaa, markaas wuxuu bilaabay bacda daalika, gudagalkaas bacdigeeda asafara bilaabay. Falaa tahbutu, ma sugnaanayso lahu shaqsigaasi, arruqsatu, ruqso ma sugnaanayso fiihi, safarka dhexdiisa ruqsa kuma laha, kamaa low dakhala, hadduu galo lamid ah fi salaati, salaadi dhexdeeda hadduu gudagalo, fi lxadari, nagaadiga dhexdeeda, uma saafara uu safro, bian kaana inuu ahaada wey fi safiinati, safiinadii doontii dhexdeedu ahaada, masalan tamathulu low xaafadiisii dhexdeedu doonta la jooga, fa innahu shaaniya laa yajuusu, ma banaana lahu musaafirkaasi, an yaqsura salaatahu, salaadiisi inuu gaabiyo, bal yajibu calayhi, waxaa ku waajib noqonaya, an yutimaha, inuu taam yeelo. Wa haadaa warkaani, wuxuu yidhi sha'nu kulli maa, shay kulligiis arrinkiisa weeye, maago ijtamaca, ay ku kulmeen fiihi, maaga dhexdiisaba, safarun iyo wa xadarun wey, safar iyo xadar waxay ku kulmeen oo dhan, waxaa la qalibayaa xadarkaa la qalibayaa. Fa innahu shaaniya yaqlibu, wuxuu qalibayaa fiihi, maagaas ay safarkii xadarku ku kulmeen, jaanibu, wuxuu qalibayaa biyo markaasi jaanib alxadari buu qalibayaa,
جانب الحضر با لغلبيا او غالب نغنيو اما يغلب وحا غالب نغنيو فيه ماغاس جانب الحضر با غالب نغنيو على جانب سفر بك غالب نغنيو خلافا مخالفين حالا خلافا نبير لما ذهب إليه الإمام أحمد وإسحاق ومن جواسيس الفدر أفرك بنانان تسيه له مسافر كأيو بنان تهي أي كو قولين في هذه الحالة حالة يضع ومركا انتو كفر كبلا سوى مقيمة مسافر كبلا بي وصان كبلا بي وصفري وهو بنان تهيليه ندوه مسافر نغضي. وأما ما رواه البخاري ومسلم وحي وريان ما ربطاوا من أن النبي نبي صلى الله عليه وسلم يخرج إنه بحي عام الفتح من المدينة وكبحي صائما حالو يهي حتى بلغ إنتو كقاري كراع الغميم ما يشل إلى كراع الغميم وفأفضر النبي مركز أفري فلا حجة مركز حجة ما أهانين فيه حديث كان حديثا لمن غف وما حجة أها حجة أقوم سنان من كذهب كتغي إلى جواس الفدر أفرك بنان أنت سلي صائم وصائم وبنان يهي قفي كتغي حجة ما أها إذا أنشأ إذا وقتغي أنشأ سفر وسفر كبلابو بعد الفجر بعد الفجر مركو سفر كبلابو إني وبنان تهي قفكو إنو اسك أفرهم بهدو مسافر يهي قولة قبتا حجة ما أها حديث كاني وذلك عدم الحجة ذا سنا حاصل موحى سلي محايا لأن كراع الغميم كراع الغميم ماشي اللي هذا عند عصفانة عصفانة ماشي اللي أكتر ذي أهات وبينها عصفانة إيه وبين المدينة هنا سبعة أيام مصير سبعة أيام بأهات ويصير سبعة أيام تضرب بري أنت الله سعداء أهات إيه ما هنين وأنت واقو مدينة أقو بريئو مركو ماشى عصفانة سيمرة ما كراع الغمام سيمرة غميم سيمرة إنه أفرين ماها إيه واقو وقت ضمبي مالين ضمبي ويمانته كراع الغميم كو أفرين أو ثمانية أيام أو شديد بريوي فلم يفدر مرك ما أفرين النبي نبي صلى الله عليه وسلم أي يوم خروجه ما لنت بحي المدينة كبحي ماها ما أنت أفري وإنما إن كلمة أفضر أو أفري والحال هو النبي هنا في السفر سفر أكو رحجر وهذا كان جائز وأنا بنيها باتفاق العلماء ولو قدرها دو ولو قدمها دو مرك هرمري المسافر قدمه ولو قدم المسافر هدو قالوا من سفره هدو سفر كيسا كسو قالوا والحال هو مفدر او يامد افرا او بري المريض اما كيجرنا او عاف عافماده من مرضه مرض كيسو كعافماده والحال هو مفدر او يامد افرا فإن شان يستحب وحال سني الله ما لبدو ذا ان يمسكا اني افهستان بغية يومهما ما لنكو داس بغية ديسا اني افهستان على ما ذهب اليه الشافعي يسدو كتغي الشافعية تزكوتاغان او ذهب ابو حنيفة وكتغ رضي الله عنه الى وجوب الامساك وذهب وكتغ ده ابو حنيفة وكتغ يسو رضي الله عنه الى وجوب الامساك بقية النهار واجب نكيها بقية النهار انو افشت وجماهير الفقهاء وحير الفقهاء جماهير تودنا على ان المسافر وكتغ ان مسافرك ايو والمريض مريضك إذا جوزنا هدان أبنين اللهم لبيد الفدر أفرك هدان أبنين في رمضان رمضان نحيس فإنه شاني لا يجوز اللهم لبيد أبنانا أن يصوم إن يصومان فيه في المحوية في رمضان رمضان نحيس إن يصومان شيئا شيئا إن يصومان شيئا من غضاء قد حقس كهذا أو نذر أما نذر أو كفارة أو تضوع كهذا حديب الله أبنين إن رمضان كي أفران مالين كيسي إن يرادان الله إله داني رمضان أن شوقاو أفر مسافر أنا أفر ولي بني أفر كدين عير رمضان كهدي رخص الله يقصين أنا أفره وحنا صوم يا صوم سنة أما صوم قضاء كلا أما صوم كفارة أما مد ندرة ما يا رمضان لحد يصير صوم كلام مسي وقولي كره دير رخص الله وسي وأفر يسا دي كلا رمضان الصوم يسوي وإن سامع هذا سامع شيء ومن ذلك كم إذا رمضان كدحي السنة وكو كان كو عن رد الصوشة النذر كي كفارة دي تضوعي كم إذا هذا سامع لم يصح ما أنصح يصوم كود لا على رمضان لا عن رمضان رمضان حق إذا كان صحيح ما يصوم كود هذا مبني سن رمضان ولا عن غيره غير كي سنة كمان صحيح وحق إذا كان صحيح ما يو والله سبحانه وتعالى